maanta yaa la aasay haduu ilaahay raado oo hadda jannada ku tukanina waana ka xunnahay qof kastana uu dhimana maalin uu dhima doona een waxa waaye waxaan arkay shalay nin walaalaha ka warbixinaya abshiru saaxiibadiis kamida runtii sidoo sheegay aruna aan wuxuu aad ugu celceli jiray oraahdaas abwaan gaari hadda koor oo jeediyo suugaanta inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta waxa ku sugannahay jannada walaalkeen abshir gaarane een abshir ilaahay u naxariisto een sidaa wada ogsoonahay wuxuu ku geeriyooday shil gaari een runtii annaga gaar ahaan anigoo ku hadlaayo waxa waaye abshir dadkii ugu dhowaay oo faamilkiisa ka mid a maadaama aan wada shaqaynaynay muddo 2 sano oo ka dambeysay markii abshir dhibaatada loo geystay waxa waaye oo ahaa nin dulman adduunka ku dulman waxaan u rajaynaynaa insha allahu tacaala ilaahayna uga baryana inuu aakhira jannadiisa firdowso siiyo een waxaan kaloo ummadda soomaaliyeed guud ahaan aan rabaa inaan u sheego een iyo dowladdiisii abshir oo waxa waaye hadda ka horna uu ka tabanayay in magac dowladeed lagu dulmiyey inuu cadaalad helo hadduu adduunka ku waayey in dadkiisii adlisti waxa waaye cadaalad iyo helaan oo wiilkooda dhibkii loo geystay waxa waaye dowladdu ay soo fiiriso een annagoo ah isbitaalka samakaalna u tacsiyeynaynaa uu nala shaqaynayay nin aada u shaqo wanaagsan oo shaqadiisa runtii waxa waaye annagana aan tabi doonno waaye ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii ha siiyo een maanta yaa la aasay hadduu ilaahay raado oo hadda jannaasada ku tukanaynaa waana ka xunnahay qof kastana uu dhimana maalin uu dhima doonaa een waxa waaye waxaan arkay shalay nin walaalaha ka warbixinaya abshiru saaxiibadiis ka mid a runtii sidoo sheegaya aruna een abshir waxa waaye weliba wuxuu aad ugu celcelin jiray waxa waaye oo dhowr jeer asoo ku celcelinaya arkay waxay ahayd ooraahdii abwaangaariye ee ahayd ha laguu ilmeeyey horta dhimo af maahe ifkaan kaaga baahnaa in yaroo aqoonsiya oo aad u burnee yani wuxuu aad ugu celceli jiray oraahdaas abwaangaariye hadda ka hor oo jeediyay oo suugaanta inuu abshir tabaayay intuu noolaay inaan macnaha lasoo fiirin dhankiisa isla markaana aan jawaab laga bixin dulmiga loo geystay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa uga barinaynaa aakhire inuu jannadii firdowsaahid siiyo hooyadiis inuu sabar iyo iimaan ka siiyo runtii abshir wuxuu ahaa nin aad iyo aad u baariya oo hooyadiis gacanta ku haayo waxa waaye waxa iigu murugada badan maanta waa ka murugaya waxa waaye hooyadiis waaye ilaahay waxaa u rajaynaya insha allahu tacaala inuu bidal kheyr qaba siiyo annagana sabar naga siiyo insha allah asalaamu calaykum.